عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وسبتي. أنا وحنا نطاي هذا اللبادي قلب نمو أفركي وحنا قد من سدح ساعات كدوات إن شاء الله عن ذي رجينا يا أنت أفرك السجيسة أنت أفرتي يا أنت كلب إلهي إنه صمنا وقارسيو آدي آد بنوفي عنا هاي waxaan dhaxmaraya maanta meel baadiya waxaan markaan arkay baan jecelaystay inaan idin la wadaago meelahan marka fiiriso wadankeena Soomaaliya bay aad iyo aad ugu egtahay in qofkii Soomaaliya baadiya baawur ku maray ayaa garan kara sidan ka qurux badan waan u dhisan karnaa dalkeena waxaan waa wax la sameeyay inaga maba sameeynina Ilaahay baa iska diyaariyay laakiin marka aragtid doogan quruxda badan dhinacyadaani waxa kugu soo dhaceysa dhulka quruxda badan aan leenahay ee Soomaaliya oo labada wabi iyo badaha dulmara ma garanaysaa marka aan wadankaas waa ka faa'iideysan lahay walaalayaalow aan isku duubnaano Soomaali haddeenu nahay waxa loo baahan yahay in maxay ahayde aan isku tanaasulno oo qof walba inaga naga mid ah uu fahmo qiimaha dalka uu leeyahay halkaas waa dhiba joogta waxaa halka taagan ninka la yiraahdo kangaroo sidaad arkaysaan waa xayawaanka keliya laga hela adduunyada Australia keliya ayuu ku nool yahay marka dabcan markaad baadiyaha aad dul maraysa ama aad lugeynayso waxaad arkaysaa maxaa la yiraahdaa xayawaano kala duwan sida sagaarka bakaylaha sidii oo kale wey meeshaana kangaroo baa bakayle iyo kulli ka ah moogta ay habeen dhaweeyto waxaan daawaday oo si toos ah u daawaday weliba saaxiibkay Salmaan Jamaal Siciid barnaamijkii live-ka ahaa uu kasoo tabiyey meesha la yiraahdo Liibiya oo uu ku wareystay shaqsigii ka mid ahaa dadka u kala turjuma dhalinyarada halkaas ku dhibaataysan runtii waxay ahayd mid Soomaalidu aad ay ugu danqmadeen oo aad iyo aad xanuunkeeda noo taabatay qofkii fahmi kara unbaa garan kara marka waxaan leenahay meel walba Soomaali ay joogto walaalayaal ha la isku gurmado ha laga shaqeeyo sidii dadkeena loo badbaadin lahaa dalka waad u jeedaan xaaladda uu marayo dad badan ayaan aragnay dhibaato badan ku jira oo jooga adduunyada daafaheeda Salmaan hadda kulli wuxuu soo arkay isaga wuxuu la xiriiray qof shaqsi ah oo meeshaas jooga oo ka mid ah dadka u kala dulaala ama u kala turjuma oo maxay ahayday sida uu sheegayo qofkaas kulli asxaan buu sameynayaa hadiiba mar uu dadkii waalidiintoodii ayaga u kala hadalsiinaya at least waa wax oo lagu faani karo weeye waa shaqo buu qabtay aan leeyahay ninkaas inkastoo ay ka fiicnaad in isaga naftirkiisa uu aqli kala la yimaado uu dadku qaban karo wuxuu u samayn karo uu sameeyo haddana maysan dhicin meeshaan waa soo degay waana cabsanayaa maasha allah inay kangaroo iyo harantisaam ka baqa kowdhe laakiin dhib male xoogaa yar waa la joogi doonaa marka baadi salaamay baay kanaaniga maxaa la yiraahdaa dadkaas waa loo gurmaday in badan Khaalid yar ayaa ka mid ah Salmaan Jamaal ayaa ka mid ah labadooduba dadaal fiican bay sameeyeen lacag badan waa la aruuriyey laakiin ujeedada waxa ay tahay haddii maanta qofkaas aad lacag ku badbaadisay oo aad intaas aad samaysay beri haddana qolo kalaa la qabsan karaa oo dhibaatadu way sii soconaysaa waxaa loo baahan yahay marka dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay ka qayb qaadato wasiirka arrimaha dibadda waa tuu sheegay in maxaabiista iyo dadka ku dhibaataysan dibadduba inuu wax badan uu u qaban doono baaqi kolley wuu gaaray waa nin aad social media u isticmaalo Yuusuf Garaad waxaan rajaynayaa in arrimahaasi aad maaragtay looga dhiidhiyo oo 118 maxaabiis ah ayaa waxaan kula kulmay aniga
wadanka India magaalada Mumbai mar aan booqday en kuwaas meelba ku jiraan xabsi inta loo geeyaa ama waxbay iibsadaan xurriyadii umbay weysan yihiin laakiin kuwo loo haysta ka waran lacag oo maalin walba la garaacaya oo subax markii la soo fadhiisii garbaha iyo lugaha inta laga xiro la garaacaya taasa ugu daran marka en kuwa rafaadsan ayaa ka daran kuwa caadiga u xiran kuwa caadiga u xiran maxkamada bay sugayaan meel bay ku jiraan lama jir dilo inta badan sida ay ii sheegeen en laakiin Liibiya meesha ugu daran wey meesha ugu daran Liibiya waa meesha ugu daran wey marka meeshaas walaalayaalow en sida naloola wadaagay videogii hore ee Salmaan uu soo gudbiyey waxa loo baahan yahay waalidiintuna in caruurtooda marka hore iyaguba ay xakameeyaan oo ay cishtaan oo ay ilaaliyaan oo ay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan meel walba adduunkan aanu joogno dabcan waa lagu dhibaataysan yahay runtii aad iyo aad ayaa loo dhibaataysan yahay marka Ilaahay hanoo gargaaro wax badan life ma ku sii jiri doono meeshaanna waan idinla wadaagay duurkan markaan arkay waxaan isiray Alla Ilaahay ma aragtay meeshaan Soomaaliya bay kusoo xasuusisay bal dadka bal sii galo oo arintaas qodobkaasna inaan ka hadlo waan rabay waa maasintihiin dad badan ayaa wax soo qorqoray laakiin ma akhrin karo inaa wuxuu soo qoray ma cabsanaysaa gadaasha un baad fiirinaysa halkaas waxaa fadhiya dhowr kanguru kanguruugana harantideeda nabcahayo hadda isma buubursan karno marka intaan gaariga sii galaayo xataa waxaa laga yaabaa inay iga gaarsiiso marka tabarna ma hayo waa Soomaali haddaan iska dhicin lahaa baasha way fiirtantaa kowde meeshuna waa meel jiqa runtii fiiri meesha dayaan jooga markaysa masas baa laga yaabaa inay ku jiraan balaaga oo dhan baa joogta halkan ayaan imid maanta baadiyahaas ayaan joogaa marka gaarigaan sii gala doonaa oon sii socon laakiin arrimaha aan idiin sheegay walaalayaal xoogga aynu saarno xoogga hala saaro ha laga shaqeeyo sidii dadkaas loo badbaadin lahaa waa tan ugu muhiimsan weye to be honest runta haddii laga hadlo waxaan rabnaa mar walba inaan ka fikirno dadkeenna Soomaalida meel walba ay ku dhibaataysan yihiin inaan isku gargaarno in isku gargaarid keliya ma ahane laga shaqeeyo xitaa in dadkaas aynaan baxsanin marka horeba meelahaas dhibaatada badan leh laga wacyigeliyo oo shaqooyin loo abuuro guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin dhalinyaro aada buu u dadaalayaa dhalinyarada aada u dhiirigeliyey waxaa rabnaa dadka dhulkooda inuu jeclaysiiyo shaqooyin fufudud wax un qofka soo galaaya ha loo sameeyo waxbarasho iyo shaqo qofka hadduu wax uu ku mashquulo wax walba way u hagaagayaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa haddii allah awoodda laydmo dalka kolley wuu iska hagaagi doonaa afartan sano soo socoto ilaahay waxaan ka baryaynaa soomaali quluubteeda inuu isku soo hagaajiyo kuwa mucaaradka ah ee duurka ku jirana in ilaahay dalkan uu jeclaysiiyo iyo dadkooda marka duceeya tobankii dhexaa lagu jiraa ilaahay uu dembi dhaaf badan yahay tobankii waxaa lagu jiraa makfirada dembi dhaaf allaan weydiisano soomaali qof walba oo soomaali ah dakana ayuu tobanayaa hal is cafiyo cafis ilaahay aan weydiisano anagu aan iscafino anigu intaas ayaan kusoo kordhinayaa kolley commentiyadiinina gadaalun baan ka akhrin doonaa laakiin arintaas waa arrin muhiima safraa rabaa inaan sii galo sii laabto meel baan soo gaaray.